haddaad nagu cusub tahay muuqaalka laysaar asxaabtaadana la wadaag. Safiyo. Helimen. La doog lacagtiis meeqa haysta? Meeqa ku ceertaa? Meeqa milyan haysta? 500 milyan haysta. 500 milyan. Ah. Waan gartay. Safiyo aw. 500 milyan hadda ilaahay F plus nooga dhigo. La ilaaha illa Allah liban. Wax kala ahaan la heer siran gaari lahay ya ihilnaan. Ay koow ma xasmayad maxaa bilaawla mid kore. Kow horta deynta dhan aan iska bixin lahaa. Waan gartay labaad. Labaad waxa sameyn lahaa ani hooyada xidka aadileen. Haye. Saddexaad ku soo hartay. Haye. Masaajid aan dhisi lahaa 2000 qof ku dukato. Waan gartay. Maxaa kale? Afraad ma? Ha. Dabka maart. Wadadan. Ha wadada dabka. Daba qowxan ka dhisan lahaa bismillaah. Weesh lagu koray. Ah. Sidan lahayn janjara iyo xas. Maxaa kale? Waa dhamaatay. ani ma haysto daa la gaari waxa oo waa ilo gaari waxa saddex gaari oo raaxan ka gadanaa ma dhamaad ana haysin leed adiga ha adiga xajigeega taa moqta ha waa igu weynta qalbiga taa maanta ma waxaan kaaga gadi lahaa joog waxaan ku dhaas suud oo markaas soo xirta asaas u jaakeenista haya waxa igto leed suud isku joog oo kalgacsan fahantay lacag ma haysin leed lacaga ha MashaAllah $20 okay kugu dhahlaa magaalada ku gashid maalintaas dad waaweyn masuuliyiin baa tiin lacagteedu inay gabadhii saatiin xayd ku dhacay lacagteedu iga haysta lacag kama is lacag ku lacagteedu bal iyo kaacha abuuni maxamay caa wax qayi jacayl kaga dhigteen aan kula hadlay lacagteedu iga haystaan kan mobilkaygana iga qab waydi lacag saan ka haysta lacagta seesiga haysta lacagta mobilkayga ku jirtaa haye bal waxan seesiga horta walaga qab horta waa garta bal horta sheega mobilkay ku jirtaa lacagteeda iga qaadan kara sidee lacagta way lacagta sidee ugu jirtaa seebal waxa faansiye abaa dhageyso wa salaamaal kii iska waare mobilka lacagta ku jirtaa laakiin maxay ahayd naka waare sheekadan ku soo bilaabay dhageyso horta gabadha mobilka soo taabanaya wala ila inaan ku dhufana wala ila ku dhufana saa ma dhageysay la dhuu ciyaareysay halka bana sidimir loo nabadaysan baa buu u fariyay magaraysaa waxa ciyaareysay la dhuu waxa ku safiyay lacag la dhuga ma ka ku ciyaaraysaa waxa uu tir 500 oo milyan aan haystay tiri marka waxaan isla fiyaa dad ilaahay tuu nooga dhigay dad waxa ma kaleena ma fiirayay nigna tii sabay kaleey ee dad soo ma saayid marday soo macna shaarkadiini waa ahay laakiin waxa uu tiri 500 milyan wa id ala ma ku qabalay baa ku waydii waxa uu tiri marka hore deymaha iska bixin lahaa marka labaad ani hooyada xajka ku aadi lahayn marka saddexaad masajid wax fiican bay sheegtay mugtay hadii dad iska bixiso waa wax fiican weey hadii hooyada iyo xajka ay geyso way fiican tahay inay soo cadiso ana way rabtay mugtay masajid bay istay oo laba kun waa beed ilaahay waa la dhisaa maxaad iga siin lahayd baan ku yiri halkaas ay tiri suud kala kacsan baan ku tiri la ku tiri haye lacag ma haysin leed 20 dollar aan ku siinayay ma gartay maasiga shaqaystay ana shaqaystay beeni maali sida u dheelay iga qabsaday aan waxaan ku yiri lacal hadu ilaahay nooga dhigay plus maxay iga siinayd horta warigay ee xaqayay jacaylka ma noqono laba qof oo is haysto is qaba uma garanayn haye maxkamadna ma yihiin haye deris kun baan hordadi baan naga ciyaartay haye
ماشي اني قبرت قبرت الشيطان وما دحك لي قري انسي ما دحك هذا العل الى شو تبغى لو مريم تقول عقلي ولا ما تقدر سي سي تقول ما قول ما غن قري او او ترى ميه ما مادي انا ما اقول العل هذول انا اقول لهم حي حسين ما اقول قبر دين ورته وحل هيو شعايل ورته كدايه شعايل كدول ساعه كدايه وح ما غن باسكو سنه سيده بقى وهشين لهدا وح جو لعقت هلك تعالنا سي وهشين لهدا حق العمت العلوي اس احترام نين يا قبر دي سو احترام نين يا قبر دي باتين سيس احترامه ينحي تيس يحق ديوس مسؤولية بحصارين قفل مسؤولية ده على جرو تاسنا وابا واحد مكانه هنا ده القود مكان هيس كله إنه غير كنا هو بروبلم جرينا تريس كنا هكو قايلين لنا أنا وحتى روح أكون مش بوسنا على الدنيا ده هي أكتريس أنون أكتريس استيد كي على الدنيا ده حرير ك هو الدولة ده هي واحد حسن أكون مش بوسنا هذا اللاب توب كان كآخر سنة فروش كي مراكن كحرير ككده حية لكن waxay ku soo celisay inaan xaqiinta jacaylkiina noqdo diris bayninaa marka heshiiya mas'uuliyadda gabadhaada ka saaran galadna mas'uuliyadda ninkaaga bal diintii dib ugu noqda qof walba awooda tiyatana wax meesha taalaba ma aha wax meesha taalaba ma aha calawn xana qadartii sidid baa iga keentay halcala ay ahay waa qaldan maraal xabiibi okay asxaabta sharafta la daawada yaa halkaan naga daawanaysan waa gobay filmis ani haaje wax isku qabsanay 500 milyan oo lacal ah daawada yaa noos kale qaybay idinku markaa halkani waa gobay filmis wakas ani safiyo noos kale gooyay lacal isku qabsanay lacal ahay assalamu alaykum